waa cibaado ka mid a cibaadooyinka ilaahay dartii loola yimaado, waana mashruuc. Waa iyada oo qofku uu fadhiisto masjidka ilaahay dartii ugu xasilo, waxa uu markaa halkaa ku samaynayaa cibaadooyin, ama salaad, ama qur-aan uu akhriyo, ama isagoo dikri iyo tasbiix wada, ama isagoo cilmi akhriyaya, ama dhagaysanaya. Marka inta uu fadhiyo masjidka dhexdiisa, xataa inta uu hurdo, waxa habboon inuu niyoodo al-ictikaaf. Ictikaafkana macnihiisu waxa weeye xabs. Masjidka qofku ilaahay dartii oo halkaa u fadhiyayo isagoo cibaado ku dhex jira. Markaa innama alacmaalu binniyaat ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalladu waxa ay ku xidhmaan oo muctabar ay ku noqdaan oo lagu tiriyaa markuu qofku niyoodo. Niyo la-aan camal iyo caado way isdhex galaan, mana kala baxaan. Haddaba qofku marka uu masjidkaa fadhiisanayo ama galayo ama ku cibaadaysanayo, waa inuu ictikaaf niyoodaa. Eray uu ku dhawaaqayo mashruuc nebigu ka dhigayna ma jira, qalbigu ku qabsanayaa markaa inuu ictikaaf niyooday. Dabeed sawaabaa u soconaya isagoo salaad ku jira oo kale. Masjidkaasi ka yara xaafadda ka dhisan ha ahaado, ka weyna caamka ah ee dadku ay ku wada tukanayaan suuqa ha ahaado, waa masjid dhisanuun. waxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yactakifu fii kulli ramadaana casharata ayaam falamaa kaana alcaamu aladii qubida fiih ictakafa 20 yowma rawaahu albukhaari wa abu daawuud wabnu maaja. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bil waloo ramadaanba waxa uu ilaahay dartii u ictikaafi jiray masjidka oo u fadhiisan jiray u degi jiray 10 maalmood. 10 maalmood baa intuu masjidka galo khayrun halkaa u wadi jiray cibaado iyo cilmi iyo camal saalixa. Markii uu soo galay sannadkii ilaahay adduunyada uu ka kaxeeyey u geeriyooday, 20 cisho ayuu ka dhigay ictikaafka masjidka u dhex fadhiyey. Waa xadiid saxiixo Bukhaari wariyey. Markaa mashruuciyadda arrin jirta oo sugan inuu yahay ictikaafku ayuu xadiidkaas saxiixay tilmaamaya. waxaa markaas asxaabtii ka dambaysayna way ictikaafeen, iyo dumarkiisii, nebiga calayhi salaatu wasalaam oorihiisii, iyaguna ictikaaf bay la yimaadeen. ictikaafku sunnana wuu noqdaa, waajibna wuu noqdaa. sunno wuu noqdaa oo qofku marka aanu isku nadrin waa sunne. masjidka markaad lugta midig gelinayso ee aada leedahay allaahumma aftax lii abwaaba raxmatik, ilaahayow albaabada naxariistaada ee faraha badan ee ballaadhan ii fur, ee aada lugta gelinaysaa tii niyoonaysaa inaad ictikaaf niyoonayso. dadkeennu waa laga yaabaa qofku masjidka inuu in badan fadhiyo, laakiin aanu ictikaafkan iyo axkaamtiisa iyo mashruucnimada uu yahayba ogeyn. dabeetana fursadaasi ay dhaafto, waana sababta aynu u soo qaadanayna dariskan ee halkan aynu ugu xusayno. cibaado weyn inay tahay dadka muslimiinta ah ee ku cibaadaysanaya masaajiddu inaanay ilaawin ay tahay. ictikaafka qaybina waa waajib oo qofku haddii uu ku nagro oo uu idhaahdo ilaahay waxa uu igu leeyahay inaan 10 cisho masjidkaa dhexdiisa fadhiyo, waxa uu noqonayaa waajib sida salaadda oo kale ah. kamana bixi karo qofkaas muddadaa uu ku nagrayna waa fadhiyaya. waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku yidhi Bukhaari ku sugan, man nadara an yutiica allaah falyutichu, qofka nadar ku gala inuu ilaahay adeecayo yuu ka bixina ha fuliyo. oo ictikaafkaas hadduu ku nadro nadarka ha fuliyo, siduu ahaa ha u raaco, ha u fuliyo kolkaa. haddaba ictikaafkan sunnaha ahi waqti muxadada ma leh, laakiin bisha ramadaan aad buu habboon yahay 10ka dambe in la ictikaafo masjidka qofku uu dego, si quluubtiisa uu u hufo oo qalbigiisa uu saafi noqdo, jidhkiisuna uu u maydhmo, ruuxdana uu u dahiro, oo culayskii iyo howlihii soo fuushanaa sannadka uu uga nadiifiyo. markaa dabeed ruux wurwudhayso oo hufan iyada oo ah ay ka soo baxda masjidka markaa.
ila masjidku waxa uu yahay goobaha Ilaahay uu abuuray oo dhanka ugu khayr badan weey masjidku. Nabiga la su'aalay alayhi salaatu wasalaam dhulka halkeeba ugu khayr badan, markaas uu dhig garan maaye bal malakul jibriil aan weydiiyo. Malagana markii weydiiyo waxa uu dhig ma garanayo ee Ilaahay aan soo weydiiyo. إلهي مركي وملك سوي دي ربي وحاولي تبارك وتعالى حديث القدس قاو كشيغي رولك هالك إلهي وكش علي هاي ومساجد ده وقريقي إلهي ومال العدك للشيغنين ومال استقى وقفوه ومال خيرون لغو الصمين ايو ومر والب إلهي فود اللون ديجي هالكاسو لغو عبادي سن ايو رولك إلهي نوحا وكشر بضن سوقه وخيامة دي يبانتي iyo isweydaarkii iyo dulmiga uu ka dhacayo. Marka ku xasilida qofku halka uu ku xasilo saad weyn iyo sahay weyn buu ka kasbanaya oo uu ka helaya. Marka waqti kasta uu galo ayuu noqonayaa xagga waqtigiisa marka leego, laakiin ictikaafka uu ku nadro qofku te waa lagama maarmaan intaa uu ku nadray oo dhan inuu fadhiyo. اعتكافكي هاد دواء قفكي وينو نيال لي مادا حقا اركانتي سمرك اللي ايغو او اللبث في المسجد مسجد كينو قفكا سكو حسل ايو وينو نيو دا وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى آيات اي حديث كاسبا نيادا ايو دليلهين اركانتا وحالا بادو كم اذا اعتكافكا دي قفكو هلكا وكو اعتكاف يا اين اي مسجد تاي وليبا مسجد سنوا اين وياي لكن مولعي راي آن لسنين وكلا دي ساق اعتكافكي كمسو رابيو هبال لقوتو كذا صلاة دي لكن دوا مالان لسنين وروبكي كوابنين ورحدي كوابنين رولكا كلا وحي كبدلان تهوا يريه إلهي باوحولو ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد اعتكاف كاسا إلهي قرآن كاو كحص دمر كي هلا عيارين با إلهي ولي إذن كو آكو سوغن مساجد دو اعتكاف كترة حاسس كي نوح معاملة هي إذن دحمرين محايا لقفكو هلا كامر كاو كو سوغن يهي دا عبادة أيو كو دحترة ومسجد با هدا با هلكا إلهي وحصي اعتكاف كي والاقا ممارمان إن مسجد دحدي ونعو ولما دا قار كود با وحا إليهين qofku marka uu ictikaaf la imanayo waa lagama maarmaan inuu soomayay, laakiin sida raajixa ah waxa weeye ictikaafku inaanu qayd ku ahayn soom ee qofku ama ha soomanaado ama ayuu soomanaanin, labada jeerba ictikaafka uu samayn karaa masjidka uu ku dhaxasilayo. Waxa isaga bannaan qofkii marka uu ictikaafka ku jiro inuu masjidkii ka baxo, way isaga bannaan tahay oo kolka uu doonana uu ku soo noqonaya kolka uu doonana uu ka baxaya, laakiin waxaa haboon uu kolka uu soo galo inuu niyo la yimaado. Waxyaabaha hadaba u haboon qofkan masjidka dhexdiisa ictikaafka ku jira waxaa ka mid ah an yukthira min nawaafil alcibaadaat wayushkila nafsahu bisalaati watilaawati alqur'aan waltasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiiri walistigfaar والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم تسليما. إنو صنّا ياشي آدو بضيو عبادوينك وقلب بقيسي وكو مشقوليو صلاة دي إيو قرآنك الكريمك آخرين تيسيو عبادة سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أستغفر الله إنتا إنو وردقيد بضيو isagoo hoos isaga akhrisanaya oo dadka dukanaya aan ku mashquulinaynin way haboon tahay. Waxyaabaha haboon buu ka mid yahay saliga nebigu calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu masjidka dhexdiisa fadhiyo inuu isagana badiyo. Waxaa kaloo uu badinayaa adducaa adducaa inuu ilaahay baryo ilaan adoomaynu nahay ilaahayna kama maarmi karna ilbaliqsi baahiyahaaga inaad isaga u sheegatood hor dhigato weeyaan isagu waa ku aqbalayaa marnaba addoonku waxa uu baryo haddii shuruudihii ducada uu la yimaado kuma celinayo. Laakiin waxaan habboonayn inuu qosol iyo sheeko badan iyo
muran iyo waxa inuu masjidka dhexdiisa isagoo qofkii ictikaaf ku jira inuu badiyo ma wanaagsana. Sheeko iska mubaaxahoo aan u xaraamihi ku jirin qofku masjidka dhexdiisa wuu ku soo qaadi karaa, haddaanay tashwiish ku samaynayn dadka cilmiga akhreeya ama qur-aanka akhreeya ama salaada tukanaya si hoosa way u sheekayn karaa qofku, laakiin waa in wax mubaaxa uu ka hadlayaa qofku. markaa wixii bilaab macnaha intaa ictikaafka ku jira uu iska ilaalinayaa. waxa ay tahay dahaaradii baa la waayay, dahaara oo qofku inuu daahir yahay baa ahayd intaan uu ictikaafka ku jiro halkan uu fadhiyo. xataa ictikaafkii waxaa la tilmaamayaa in lasoo qadayn karayo oo qofku uu soo qallayn karayo le waa cibaado lahayd waqti. markaa hadduu waqtigiisii dhaafo wuu soo qallayn karayaa. markaa masaa'ilkan aynu ka hadalnay ee aynu soo tilmaannay iyo axkaamta iyo adiladaasi waxa ay ku saabsanaayeen cibaadada la yidhaahdo al-ictikaaf. dadka muslimiinta ah in badan bay joogaan bisha ramadaan masjidka ama ay seexdaan ama ay salaadaha dabadooda degan yihiin, markaa qofku yuu fursadaa luminin ee cibaadadaha ka faa'iidaysto oo dhowr jaanis ayuu wada fulinayaa, kii salaada iyo kii ictikaafka, kii qur-aanka akhriyadiisa. markaa waxa uu xambaaranayaa kolay weyn oo cibaadada, thawaab weyn iyo ajri weynina wuu xasilayaa. ilaahay baynu ka baryaynaa khayraadka iyo naxariista ballaadhan iyo camalka saalixa inuu ina waafajiyo. casharkan maanta halka ha inoogu joogo. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.